muqdisho waxaa lagu wadaa in barito uu ka furmo shirka wada tashiga maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo dawladda dhexe waxaana socota qaban qaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta qabsoomidda shirkaasi oo kal hore uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyadoo taasi ay jirto waxaa haddana isoo soo taraya baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in shirka Britta ka furmay magaalada Muqdisho loo baahan yahay in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay shirka ka dhacay Muqdisho in uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana dalka doorasho u jeheen kara Basma Caamir Jakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo madashii haweenka ay ku kulmeen ugu horeyn ka hadal jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid mira dhal ah isla markaana lagu dhaqan geliyo heshiiskii 17kii September maanta waxaan taageereynaa annagoo isku duuban oo ku hadleyno magaca gabdhaha Soomaaliyeed tan dalka joogta iyo tan dibadda joogtaba inaan ku mideysannahay in go'aankii ee madaxweynayaasha iyo madaxda qarankaba ay wada qaateen oo ahaa 17-dii September in la taageero heshiiskaas la saxiixo ayaan ugu mideysannahay aan maanta fagaaraha ku wada taagannahay waxaan dareemaynaa oo qalbigeena uu noo sheegayaa shirkan inuu yahay shirkii ugu dambeeyay ku heshiin doontiin niyadeena taas ayaa ku jiro kuma jirinaa dib loo celinaysiin mana dareensanay inaa dib loo celinaysiin waxaan dareemaynaa inaad daranteen waxaan dareennay waxaan dareemaynaa inaad daranteen dhibaatada dalka ka jiro waxaan dareemaynaa baabayaan inaad daranteen inaa dalka horumarkiisa aad ka shaqaynaysaan ayaan dareemaynaa farxaddii guul aa idinka dareemaynaaye allaha idin waafajiyo jidka toosan dhinaca kale batuule axmed gabelle jawaahir baarqab iyo sidoo kale maryan amiin axmed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah uu leeyahay shirka ka furmay magaalada muqdisho Britto isla markaana ay ka qayb galayaan maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo dawladda dhexe waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan toodba shirkaasi ay ka filayaan in uu noqdo mid mira dhal wanaagsan sameeyay isla markaana dalka doorasho lagu jeheeyo sidoo kale waxaan dambaal isagana u diraynaa duco iyo baryaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Madobe waa jecelnahay waa ku jecelnahay waxaa tahay wiilkeenni waxaa tahay halyaygeenni waxaa tahay madaxweynaheenni waxaa tahay geesigeenni waxaan kaa rajaynaynaa adigoo fiirinaya hooyada Soomaaliyeed dareenkeeda dhibaatada haysata barakaca inaanan dib u noqon inaad ka shaqayso oo aad saxiixdo heshiiska 17-kii iyo 16-kii waxa aan astaan bartilmaameed iyo farriintayda ugu aadiyey labada wiil oo aan dalnay ee madaxweynayaasha ka ah Jubbaland iyo Puntland inay noo tanasulaan waxaan rabnaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland sir naxariis leh walaalnimo leh tanasulaan leh danqasho leh damiir Soomaaliyeed leh waa labadaas dowlad goboleed inay u damqadaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle gobolka Banaadir oo saxiixay ayagoo raalli ah shanta maamul goboleed madaxweynayaasheedo madaxweynaheena sharafta lahow ra'iisul wasaareheena sharafta lahow miiska markaa tagtiin warkiina dambeyaa la maqlin waraaqaha waa hore qorateen saxiixa annaga ma ogeen waxa ku qorteen raalliyana kanahay wax kastood noogu soo qorteen ugu dambeyntii kulankan haweenka ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa shirka la filayo in maalinimada Britta ah uu ka furmo magaalada Muqdisho warmurtiyeedkaas oo ka hadlaya kadib kulamo wada tashi ah oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen daruufaha uu dalku marayay kadib iyaga oo eegaya maslaxadda guud ee dalka waxay soo saareen bayaankan number 1 waxaan bogaadinaynaa dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mr. Maxamed Xuseen Rooble number 2
waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh arrimaha siyaasadda in ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho degdeg ah. Lambar saddex, waxaan xasuusinaynaa dhinacyada in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadaalka ra-iisul wasaaraha. Lambar afar, waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado ficil kasta oo abuuri kara xasilooni darro. ugu dambeyn, waxaan ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxa dalka ugu baaqaynaa in la xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed helaan xuquuqda matalaadda siyaasadeed u weeraan 130 laguna heshiiyo. Wabillaahi towfiiq, shirka nabad ayaan u rajaynaynaa. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.